بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان داود ياشا قيمها يقايها لنغا داوانا يا تلفزيكا وين كالسن تي في وحان ديك السلامينا قدها استوديها وكلي هاي عقل كا كراون هاوس قلبات كمغالة لندن سيدا نوغا براتين مانتا أو أحدا وحان هل كان ديك غسو باهنينا برنامج كي آن كا هاي تدباد لهاي قرمت برنامج كاسي أو آن كو قادا ديكنو arimaha bulshada dhaqaalaha siyaasada ee la soo gudboonaada dadka Soomaalida gaar ahaan dadka degan dalweynaha Yurub hawshi badnaadaan United Kingdom ka waxa nasiib u yeelanay barnaamijka inoogu marti ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo intina badan gaar ahaan dadka degan galbeedka London ay garanayaan oo yiraahdo Samatar Farax Dalal Samatar Farax waxa weeye xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaalida ee la yiraahdo Somali Center for Positive Living iyadoo ka howlgasha galbeedka magaalada London Samatar ku soo dhaw barnaamijka gurmad oo aan kaaga mahadcelinayno adigoo naga aqbalay casumaada aad iyo aad baad u mahadsantahay sahal daawadayaashana wada salaam iyo dhamaantiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh aad iyo aad waa mahadsantahay waxaan jecelnahay dadweynaha xusuusna qaar ka aanan fursad u yeelan inay la kulmaan walaalkeen Samatar Samatar waa nin u soo shaqeeyay dowladda hoose ee deegaanka Hanslow in badanna ka qayb qaadanayay waxaan la yiraahdaa advocacy-ga ama u dooda xuquuqda iyo daryeelka dadka Soomaaliyeed intii aan ognahay oo dad badan inay marqaati ka yihiin wax badan ka geystay in loo gargaaro qoysaska Soomaalida dhinacyo kala duwan haday noqoto dhinaca waxbarasho amaanka iyo dhinacyo kaleba caawa barnaamijka waxa uu aan ku qaadaa dhigi doonaa waxaan la yiraahdo universal credit-ka maxa uu yahay sidee ayuu mataqaanaa faa'iido inoogu leeyahay maxaase dhibaato ah ayaa la soo gudboonaatay dadkii iyagu markaasi universal credit-ka amba nooca ka mid a cayirta bilaabay inay qaataan intaanan gelin hawshaasi waxaan jecelnahay inaan in yar taabto waxaan la yidhaahdo welfare state-ka welfare state-ka macnaha waa ra'yi dowladeed oo dowladdu ay ka dheesho door muhiima ay ka dheesho dhinaca daryeelka xayaatada shaqsiga hadday noqon laheed ijtimaaciyan dhankii bulshada amba ay noqoto xaggii dhaqaalaha waxaa macnaha ra'yigani uu ku salaysan yahay waxaan la yiraahdo equality of equal opportunity ama equality of opportunity ayada oo fursadaha loo sinaado oo dadyooga kala duwan ee kala diimaha ah kala dhaqanka ah aanan macnaha kala jinsiyadaha ah ay markaasi meel ku wada nool ay noqdaan kuwo markaasi u siman fursadaha waxaa kale oo ra'yigani ku qortamaa waxaa la yiraahdaa equitable distribution of wealth and public responsibility for those unable to avail themselves of minimal provisions of good life waxa uu ku salaysan yahay macnaha iyada oo khayraadka si isla'eg loo qaybsado dawladduna ay mas'uul ka tahay in kuwa iyagu aanay awoodin inay macnaha ay nolol sameystaan markaasi u suurta gisho inay noolaadaan dhib la'aan runtii marka aa fiiriso dalalka ay ka mid yihiin Jarmalka Faransiiska dalkan United Kingdom-ka Netherland iyo wadamada waqooyiga Yurub oo macnaha wadamada Nordic region-iska la jiraa sida Iceland, Sweden, Norway, Denmark iyo Finland ayaa iyagu system-kan daryeelka dadka xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ku dhaqmayay waxaana jira in dadka macnaha la siinayay gargaaro dhinacyo kala duwana waxaa free ah social services-ka ama khidmaadka ijtimaaciga sida caafimaadka ruuxu hadduu xanuunsado wuxuu iska gelayaa xarumahaasi uu ka helaya daryeel caafimaad uu markaasi ka welwelin kharashkii ka bixi lahaa waxaa kaloo qofku helayaa macnaha waxbarasho dugsi hoose mid dhexe mid sare iyo mid jaamacadeedba
oo dawladdu ay sahliso qaabkii wax u baran lahaa. Haddaba in dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyowga halkan ku nool Samatarow. Dadkan soo galay dalkanna waxa ay khasab noqotay inay noqdaan kuwa markaasi aanan iyagu isku filnayn oo aanan awood u lahayn inay guri markaasi iibsadaan ama kiraystaan cunooyinka waxyaabaha daruuriyaadka oo reerku u baahan yahayna soo iibsadaan. Marka waxaa khasab noqotay in dadka soo galeetigu markaasi noqdaan kuwo la kaalmeeyo. Waxaana jira waxaan ciirtaan u naqaano noocyo kala duwan. Waxaa ka mid ah job seekers allowance-ga oo la siiyo ruuxa shaqa raadiska. Waxaa ka mid ah child tax credit-ka oo ah dadka caruurta leh la siiyo ama ha shaqeeyo ama yuu shaqeynin. Waxaa kaloo ka mid ah working tax credit-ka oo la siiyo dadka iyagu shaqeynaya oo lagu kabayo. Waxaa kale oo jira xataa bereavement-ga qofka laga dhintay markaasi aanan awood u lahayn inuu duugto dadkiisa lacaga la siinay. Waxaa jira pension, kuwa howlgabka ah ee markaasi dhaafay age-kii macnaha lagu galay maaragtay duqoshinka oo ah 65 ilaa 66. Marka waxaa jira reboodyo ay qoreen dad khubarana, waxaa la leeyahay dadku maba oga waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo waxaan haynaa qaar aana weligood la dalbanba. Oo marka cawada, inkastoo barnaamijka aan wax badan kaga hadli doono, waxaan rabnaa in aad noo sheegto adoo ka mid a dadkii ummadda caawinayay ka caawinayay meelo kala duwan waxa universal credit ku yahay hadda cusub ee yimid. Maad mahadsan tahay Sahal. Horta hore, universal credit waxaa lagaga dhawaajiyey sanadkii 2013, waxaana la yidhi waxaa la hirgelinayaa bisha afaraad sanadka ku xiga ee ah 2014. Marka dadkii ugu horeeyay jidkaas waxay mareen sanadkii 2014. Wadankan United Kingdom, dalkan Ingiriiska, waxaa la yidhi qofka ugu dambeeya ugu yaraan 2020 ilaa iyo 2021 ayuu qofkii ugu dambeeyay jidkaas uu mari doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay universal credit guud ahaan waa lacagta danyarta la siiyo oo lasoo koobay meeshii awal hore dadka lacagta job seekers allowance, sidaad ugaga dhawaajisa waa lacagta shaqa raadiska ah, dadka maaragtay familka caruurtoodu ka yaryihiin 5 jirna oo loogu talagalay inay qaataan income support-ka, employment support allowance, child tax credit, working tax credit, your housing benefit ayuu wada bedelay guud ahaan. Ayuu isku qabanaya. Awal hore waxaa ka badbaaday child benefit-ka, laakiin sanadkii lasoo dhaafay child benefit-ka waa loogu daray oo iminka wuxuu noqday child benefit-ka lacag lagu xisaabtamay. Inkastoo aadan ku qaadanin child benefit-kii lacagta lagugu siiyo universal credit, laakiin waxaa la yidhi lacagta universal credit-ka aad qaadanaysid waxaa lagu darayaa lacagta child benefit-ka gaarka lagu siiyo guud ahaan famil ahaan. Marka tiradu way kooban tahay, qofku shaqsi markuu yahay waxaa la siinayaa 296 iyo maaragtay 72 markuu ka yar yahay 25 jir, markuu 25 jir dhaafana waxaa la siinayaa 317.82. Waa bishii oo dhan 4 weeks iyagoo bilbil ma xisaabiyan, every 28 days four weekly. Waxaa kaloo sii raacsan lacagtii xanaaneynta caruurta awal loo yaqaanay child tax credit, waxaa kaloo sii raacsan credit guriga. Marka waa iminka heshiis shaqsiga dalbanaya universal credit iyo dowladda uu ka dhexeeya. Awal hore waxaa loo mari jiray shirkada kale gooni sida job center-ka, sida toos adiga xiriirka wuxuu noqonayaa adiga iyo dowladda, waana online application. Wax kasta iminkana dadku waan ku goobaabinayaa walaalayaal, haddaydan haysanin email address, fadlan email address waa inaad samaysataan. Mustaqbalka dambe waraaqihii lasoo diri jiray ee loo yaqaan award letters ama entitlement letters daaqaday ka baxeen, wax kasta waxaa lagu soo dirayaa online-ka, waa journal entry, halkaas nagala sheekaysa baa lagu leeyahay. Akhiir Allah kusiiya, universal credit-ku marka sidaa sheegtay 6 benefit oon ogeyn, cayir kala duwanan ogeyn, oo ah mid jail benefit liira caruurta lagu qaadan jiray, mid jail tax credit liira caruurta lagu qaadan jiray, mid housing benefit liira oo ayadu ahayd ijaarka guriga hadduu kun yahay aniguna ay soo gasho
بقول بان دولة ده أنت كلا إيه كبي جرتي وارن معناه أنت كلا إذا بحن جرتي أو أيدنا اللغة دري وحيان هدي جوب سيكر أنا هاي وشقر هذه سنة هاي تيسو دي عجرتي أنت اللغة دري وصح هدي أي نقطة وير كنت تكسكريت وحيان مركا وحالي سجي سمترو وحات قادنا إسا أفرتي بيك مر وان حال maareeyta lacag baa lagu soo shubay bangigaaga waana lagu la xisaabtamayaa sidii hore ma aha dadkii awl hore lacagta danyarta ah ma jecelin aan isticmaal kalmadda cayda lacagta danyarta dadka la siiyo een waa la xisaabtami jiray waana la ganaaxi jiray een kanina waa sidii kale wax iska bedelay magaciiba isbedelay laakiin qaynuunkii lacagta isku siinay qaabkii isku siinay baa wax iska bedelay macnaha aasaasiyadka lagu siiyo hadaa ka been abuurto ciqaab baa mudaysan heshiis baa dhacay heshiiskaas oo waa inaad tahay qof shaqo raadis waxana lagu yiri wiigii waa inaad gelisaa oo weeraan 35 saacadood inaad shaqo raadinaysaa cadeyn aan noo keenta markaanu kula kulanno marka qofkii hadii uu soo bandhigin cadeyn shaqo raadis uu na haysan ma aragtay emailadii iyo applicationadii iyo formamkii uu bixiyay interview waa la ganaaxayaa digniin baa la siinayaa digniintaas haddii ku tusaale qaadan waayo waa laga xidhayaa inkastoo la leeyahay qasab waa inaad saxiixdaan lacagna laguma siinayo waxaan markaa jeclahay inaan ku weydiiyo dhibaato yar ayaa ka taagan shaqsiga ewel wixiis wuxuu ku qaadan jiray usbuuc amba labada usbuuc mar dadka saasi u badnaayo afar baa la sugayaa marka dhibaatada taagan waxay tahay haddaa fiiriso and universal credit ku waa monthly payment ha dadka ku jira shaqada ama dadka banaanka ka labadaba labadaba waxayna bedelaysaa lixda macna dadka danyarka ah lacagta la siiya macayda waa marka aad dalbanayso waa inaad sugtaa 7 cash 7 days period marka shaqo aad lumiso 7 aad sugayso hore kama dalba kartid soo saas maaha maya marka aad dalbatid kaba soo qaad 7-20 bisha ayaad dalbatay lacagta aad heli doontid waa ilaa iyo waxa lagu xisbay ilaa 7 kadib maaha 7-20 bishan ayaad dalbatay application formkii waxaa lagu xisaabinayaa 7-20 bishan ilaa iyo 6-20 bisha soo socota markaas laguma siinayo 6-20 bisha 7 bisha kadib ayaa lacagta banki kugu soo dhacaysa marka the 7 days period waa maalinta assessmentkaagu ku dhamaada marka taasar dadkiina xasuusin macnaha waxaa jira nin baa shaqadiisa lumiyey wuxuu sameeyey new claim wuxuu dalbaday aidan buu dalbaday 15-kii July buu dalbaday lacala waa inuu sugaa 7 casho inta claimkiisa la bilaabaya taasan ka wadaa taasmanaha waxa loo bilaabaya luleey maalintaasa xaq nagu leedahay waa maalinta dalabkiisu yimaada 7 kadib marka taas marka waxay noqonaysaa 15-kii July haddii uu macnaha dalbaday 22-ka ayay bilaabanaysaa waxa la siin doonaa kharash uu markaasi mutaysan doonaa inuu helo 22-ka bisha ku xigta oo August marka wuxuu u baahan yahay ilaa 22-ka Agosto waxani advance wax loo bixinay maaha waa wax loo bixinay gadaal laga bixinay waa run oo aad ku leedahay marka 22-ka Agosto wuxuu sii sugayaa 7 kale macnaha lacagta marka la amro in la siiyo oo Department of Work and Pensions ay kasoo go'do dadka iyagu dowladda u qaabilsan shaqaalaha iyo howlgabkaba ee hay-addan weyna ummadda dhan ku xiran tahay laga wada sugayaa lacag laga sugayaa ay tahay markay amarka bixiso waxay kusoo gaaraysaa lacagta account-kaaga 7 casho 7 casho kadib marka meeshaasi waxay tahay waa 40 casho 7 aad sugayso 7 account-ga ah iyo 2 iyo 4 usbuuc oo kaamila waa 42 casho 42 casho shilin ah haysata male ogow qofka dalbanaya ma aragtay lacagta universal credit waxaa loo ogol yahay waxaan la yiraahdo advance payment haddii uu qofku haysanin lacag uu isku maamulo ilaa iyo intuu ka helayo lacagtii isaga loogu talagalay 7 casho ay kaga dhawaajiyeen waxay ay tahay qofka k
badbaaday iyo qofka ay saameynayso waa kala labo. Qofka ka badbaaday waa qof hore u qaadan jiray lacagta danyarta la siiyo, sida income supportka, job seekers allowances, employment support allowances. Haddii ama xanuunsan yahay, haddii aad lagaa joojiyay lacagtaadii aad awal hore u qaadan jirtay 7 cisho gudaheed, haddii aad dalbatid universal credit 7 cisho dadka la leeyahay suga waa dadka cusub wey. Sababta ay dadkaasi ugu cusub yihiin oo loo diidan yahay in 7 cisho loo xisaabiyo waxa weeye, inta la isku dubaridayo kiiskoodii laga jabo shaqaynaya, profile baa la sameynaya, ballan baa loo sameynaya, waxyaabo badan. Haddii laakiin benefit kale ka soo wareegaysay automatically 7 cisho daqada ka baxaysa. Haddii haweeney ilmo yar markaasi haysatay oo income support oo lagu yiri dalbo iyo universal automatically 7 cisho ma sameynaysay marka walwalka gelin. Walwalka ha gelin, ha. Okay, waxaan rabaa inaan ku diyo senator macnaha lacagtani imisa la qaataa, sida hadda wax yar baa taaban. Ha, horta waa la soo koobay lacagtii oo dhan. Waxa la yidhi qofka singleka ah weegi ka badan ma heli karay 317.82. Dadka familka ah ee caruurta haysta ama single mother ama single father oo mas-uulka ah caruurna, waxa la yidhi weegi kuma noolaan kartid 432.35. So marka lacagtaasi waa lacag yar. Waxaa moodaa lacagtii hore ay dadku qaadan jireen oo cayd ahayd in lacagta universal creditka xoogaa maaragta ka yara badan tahay, in yar aada ugama badna, laakiin wax yar baa la raaciyay. Meeshii 73 gini waxaa lagu xisaabinaya iminka 80 ilaa 90 weegii in lagu siiyo. Marka taas waa mid maaragtay ummadda wax u taraysa oo lacag dheeraad ay ku helayaan. Waxaa kale oo jirta ayna dadku ogeyn waa waxaan la yiraahda limit, waa benefit cap. Marka dadkii waxaa la yiri in kaba soo qaad hooyo iyo aabo iyo 3 caruur oo isla degan, lacagtoodii markii la xisaabiyey la isku dardaray macal maaragtay child benefitkii, macal child tax creditkii, kiradii guriga, lacagtii ay iyagu ku noolaan lahaayeen, waxay isku wada noqotay kaba soo qaad tusaale ahaan 2500 iyo xoogaa. Okay, ma shaqeeyaan dadkaasi, waxaa laga goynayaa limit. waxaa jirta waxaa dadkaa saameynaya waxaa la yiraahda benefit cap oo qofkii ma shaqeynayo. Marka waxaa la yiraahdaa ugu qoran tahay journalka dadka lacagta maaragta onlineka application formka ay haystaan ayay ku qoran tahay qaabka loo soo xisaabiyay iyo lacagta la gooyay sababtay loo jaray. Marka dadku waa muhiim inay akhristaan jaraa'idka iyaga onlineka ugu jira iyo saameynta uu dadka ku yeelanayo. Marka taasina waxay tahay benefit capkii waa ku saameynaya, because benefit capka waxaa ka badbaadin jiray dadka waxaa la yiraahdo working tax credit. Working tax credit ma jiro ya, because universal credit ka agashay working tax credit daqadu ka baxay, because waxa la yiraahdaa child element. Working tax credit iyo child tax credit labadoodii waxaa laga dhigay maaragtay child element iyo housing element iyo personal allowance, 3 qaybood baa laga kala dhigay. Kiradii guriga waxaa ka badbaaday oo kale canshuurtii guriga oo gooni aad u dalbanaysay waxaa la yiraahdaa council tax support ama council tax reduction. Ta kale ay dadku u baahan yihiin inay ogaadaan guriga waa baxay. Dad badan baa jira oo dhibaatooyin badan aanu la kulanay oo xafiiska noogu yimid oo lacag intay sugayeen muddo 2-3 bilood sugayay, lacagtooda inta la isugu soo dubaray hal mar baa loo soo diray, laakiin looma sheegin, mana ogeyn buu qofkaasi yiri, mana rabo magaca, bangigaa loogu soo shubay, lacagtii waa la isticmaalay, maxaa ku jirta lacagtii kirada. Housing officer kina uu la soo hadlay hooyada wuxuu leeyahay, hooyo kiradii maaday, maxkamada u qaadaya marka wakaasa, because guriga ka saaraya, guriga ka saaraya, marka dhibaatadaasina way jirtaa. Walaalkeen, waxaan rabnaa inaan wax yar kula wadaagno arrinkaasi. Waxaa jira mawduucan universal creditka, waxaa lagu qoray jariida Guardianka bishii Febraayo, hadda naga tagtay 8-deedii, maqaal muhima uu qoray nin la yiraahdo social policy editorka, ninka maaragtay arrimaha siyaasadda ijtimaaciga u qaabilsan, Patrick Butler. Waxaa cinwaan looga dhigay sidaa ujeeda, universal credit issue is driving tenants into debt. Waxay macnaha daahidani keentay deymo inay geliso dadkii inay lacagihii loogu soo riday accountiga oo isticmaalaan si shaqsiga ku adeegtaan, hadhowna guryihii iska bixin waayaan, guryihiina maxkamad la geeyay laga saaro, kii dowladda ku siisana dowladda kaa saaran, kii baraabada ka ijaasatay ama dambiyaadna xukun maxkamadada kaa saaray. Marka ninka la yiraa former welfare ministerka Lord Freud, waxa uu yiri
administrative problems and design issues with universal credit are causing around 1 in 4 low-income tenants to run up rent arrears, mm-hmm. putting them at risk of eviction. Afarti qof ee dadka dhaqaalahoodu uu yar yahay ayaa macnaha afar qof oo kasta waxay noqdeen kuwo markaasi lagu yeeshay ijaar oo khatarna u gala guryaha in laga saari maago guryahooda inay luus gareeyaan oo macnaha ijaarka haddaada dhiibin ama guri dowladeed ku jir ama mid housing association ku jir shirkada ay leeyihiin ama mid shaqsiga ka ijaaratay ruux ku jir kulli waxaa lagaga saaraya non payment of the rent lacagtii aad dhiib weys marka wuxuu leeyahay ninkani wuxuu ka mid ahaa dadka iyagu macnaha jaangooyey siyaasadan 6 ka hor marka waxaa arrinkani u jeedaa in uu yahay dhib weyn oo dadkii 42 casho lacagihiina sidaa sheegayso markay soo dhaceen xataa aanan lagu bixin sidii la rabay waxaa jira Guardian-ku waxay report garaysay thousands of council tenants on universal credit were at risk of eviction kumanaan dad ah oo ayagu guryaha kaga jiray dowladda ayaa khatar ugu jiray macnaha in laga saaro guryahooda because of outstanding rent arrears deymo oo guriga ijaarkiisu deyn kugu noqday bixin weysay marka 42-day wait-kan 42 casho ee la sugayo ayaa sabab loo leeyahay marka dadka qaarna waxaa la yidhi up to 60 days ay ku noqotay ilaa 60 casho waa hadde waa 2 bilood oo kaamila markaa shilin kuugu soo dhicin caruur aad leedahay waxa marka anigu waxaan qabaa arrinkani ujeeddaa laga leeyahay in dadka lagu riixo shaqooyinka sababta loo hirgeliyey universal credit markii ugu horeysay waa tii lasoo bandhigay 2012 oo la hirgeliyey 2013-kii sababta loo soo bandhigay waxaa la yidhi dhaqankan maaragtay ka jira imika waddankan UK sidee loo bedeli karayaa dhaqankani ma aha dhaqan aan inagu imika kusoo la qabsanay unu ka mid noqonay ma aha waa dhaqan inaga inaga horeeyay oo maaragtay waddankan dadkii asalka u dhashay ay maaragtay ay dhaqan ka dhigteen oo wax la leeyahay maaragtay dependent on benefits yacni waxay mar walba sugayaan in la gargaaro markasta la gargaaro sababtan aan kuu sheego waxa dhici karaysa iminka 60 sano ka badan ayay waxni socdeen lacagta la leeyahay lacagta dan yarta la siiyo marka dhaqan wuxuu u noqday dadkii hore waddankan u dhashay dad iyagii baa qaadan jiray caruurtii ay dhaleen baa qaadan jirta caruurtaasi ay sii dhaleen ayaa sii qaadanayay caruurtaasina caruurta yacni the generation baa la isku soo dhiibay marka waxaa la leeyahay dadkan 60 sano weligood qaadanaya lacagta dan yarta siiyo sideenu maaragtay u baraarujinaa sideenu hurdada uga kicinaa sidee u noqdaan dad isku filan mustaqbalka dambe sidee u noqdaan dad maaragtay lacagtoodii maamulanay afaarahoodii maamulanay goormay noqon doonaan dad isku filan waxyaabaha loo soo bandhigay waxaa la yidhi okay waxaanu ka bardhi yacni dadka waxaanu ka lamid dhigi doonaa qof shaqaysta oo kale qofkan lacagta dan yarta ama aanu ku kabno ama shaqayso ama yaadan shaqaysan waxaanu kaa dhigaynaa inaad ku xisaabtantay lacagtaadii sidii qof mushahaar qaato oo kale yacni waa tababar dadkii la tababarayo oo la leeyahay dhaqankii hore sidii ahaa maxaan ka bedelnaa oo ahaa in cayda la tago job centerka la tago lacagtii laga soo qaato sanadba sanad ku dhiibo bilba bil ku dhiibto weyba wey ku dhiibo marka iminka waxaa la doonayaalaakiin job centerka wuxuu meeshan kaga jira iminka waa muhiim jobmay sideedaba xitaa haddii lacagtan universal creditka uu qof kasta maaragtay la hirgeliyo ilaa 2012 dadku maraan ogow dhibka ka imanaya meesha maaragtay haddii ayna job centerka jirin dadkii waxaa la leeyahay khalad baa dhacaya khaladkii adiga iyoadigu dowladdii uma tegi karays because xiriirkan waa adigii dowladdii marka ma a transitional period waxa way sort of like floating support oo kale iyaga waxba kaa macaawin waxay kaa rabaan oo kale inay kula kulmaan ku wareystaan caddayn kaa qaadaan ay ku gudbiyaan
waxaan ku noqonayaan oo kale maaragtay laka shop oo kale tukaan aad tagtid oo ku tirahday waxaan iigu dira bas xiriirku intaasoo noqon doona imika wixii ka dambeeya wada job center plus haddana job center key plus ee degmooyinka shan iyo lix iyo toddoba ahaa hal meel baa la iskugu wada keenayaa hal center bay noqonaysaa marka waxaa la rabaa dadkii inay noqdaan dad isku filan oo shaqaysanaya oo ku xisaabtamaya dad mushahar qaata oo kale waayo afartii weekba ama sideed ilaa tankii cisho ayaa lagu soo dirayaa lacagtaadi adin waxaa la rabaa ilaa iyo sideed ilaa tankii cisho soo socda lacagta inaad adigu isgaarsiisatid soo marka waa tababar loogu talagalay sidii dadkan loo baraarujin lahaa iyo loo tababari lahaa universal creditka markii hore runtii qofba waxbuu soo hindisaa waxaa soo hindisay pension and work secretary Ian Duncan Smith labada kun iyo saddex iyo tobankii ninka baa la yimid fikradan waana maanta nationwide way waxaana ujeedadoodu ahayd as a way of ensuring claimants would be better off in work than on benefit in maaragta la akido in dadka ay hayaatadoodu ay noqonayso mid sax ah inay shaqaystaan oo ay macnaha markaasi ka tagaan nidaamkan aad tilmaantay ee soo jireenka ah ee qofku iska sugay gacantiin wax loo geliyay anaga soomaali ahaan haddaa fiiriso haweenkeen macnaha haweenkeen iyo dhan waxay wada aadeen shaqooyinkay aadeen maashaallah 90% waa dad shaqaysta amba ha shaqaystaan full time amba maaragtay part time dadku waa dad maaragtay shaqaysanaya marka dhibkan way ka fakarnayaa intooda badan waxaa jira ku soo haray ilaa saving qofka universal creditka dalbanaya lix kun haddii uu ugu jirto bangiga waa la ignore garanayaa marka dadku inay welwalaan maaha qofku dadkeena waxay marmar haystaan afar kun shan kun uu guriga rabo inuu ku rinjiyeysto hadduu wax dalbanayo mid kale wuxuu ku leeyahay war lacagtaa bixi oo fogey oo meel kale geeyasaas kaga dhunta lacag waa run ma fiicna waxaa fiican inaad sharciga la socotid waxaa la yiri waxaa lagugu talagalay shaqsiyan inaad adigu haysatid lacag deeq ku ama aada urursatay yeyna dhaafin baa la yiri lix kun oo gini kasta oo dheeraad ah lix kun waxaa la yiri waxaan ku xisaabtamaynaa 65 pence waa boqolkiiba lixdan iyo shan bay ku xisaabtamayaan waa wixii dheeraadka ka ah lix kun bangigaaga hadday kugu jirto shan kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sagaal waa gini waa la ignoor garaynaya laakiin muhiimadu waxa weeye waa in lasoo bandhigaa kuma saameynayso waa in loo baahan yahay in la og yahay adiguna aad ogtahay in lacagtaa lagu ogolyay aan la taabanayn waxaa rabtid inaad ku samaysan karaysa adiga iska le maaragtay go-aankaas marka waxay la tahay estimates from labor force survey show that between September to November 2016 and 3 months to February 2017 the number of people in work increased the number of unemployed fell and the number of people aged 16 to 64 not working and not seeking or available work also fell and arrinkan markii la dabaqay waxa la sameeyay dadkan waa aragtay noloshooda waxay ku saleysan tahay waxbay eegaan siyaasay soo saaraan dhagaxbay tuuraan dhagaxaasi waxay firinayaan inta qofay ku dhaawacantay marka markay survey sameeyeen laga bilaabo bishii September 2016 ilaa iyo February waa lix bilood lixdaa bil waxay caddeeyeen in dadka iyagu shaqada galay ee ku jira shaqaynaya ee kor u kacday kuwa shaqo la-aanta aana hoos u dhacday kuwa la leeyahay 16 jir ilaa ilaa 64 jir ee aanan shaqaynin shaqana raadinin kuwa economically inactive ah oo aan baad nuuxsanayn na iyaguna hoosay u dhaceen marka waxay la tahay waxuu ku leeyahay macnaha tirakoobtani oo labor force surveyga laga soo xigtay there were 31,840,000 people in work 39,000 more than for September to November 2016 and 312,000 more than for a year earlier and 31,840,000 oo ruux ayaa shaqada ku jiray shaqaynaya dad workforce ah
oo taasoo 312,000 kun jeer ka badan sanadkii hore. Sax. Marka dadka shaqada lagu riixay galay way bateen. Pressure kana keenay. Waxa keenay waa waxa lagu yiraahdo benefit cap-ka. Taasna aan ku micnayo sababta ku kalifta dadku inay shaqo helaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen benefit cap. Waayo dadku markay qaadan jireen child tax credit iyo working tax credit, housing benefit ay qaadanayeen benefit cap kuma saameynayni. Marka imika universal credit baa gashay, working tax credit daaqadu ka baxay ma jiro. Marka benefit cap-kii siduu adigu ku saameynaya, sidaas uga badbaadaysa. Waa inaad tahay qof shaqaysta. Because sidii markii hore tusaalihii aan ku siiyey, 2,180 gini ayaa loogu talagalay famil ah hooyo aabbay saddex qof inay ku noolaadaan. Labadooduna ma shaqeeyaan. Marka 2,580 waa loo xisaabiyey, laakiin markii lacagtoodii loo soo sheegay waxaa laga goostay ugu yaraan 6,800 oo gini oo waxaa lagu yiri because of the benefit cap. Malfiri, dhibaatada meesha ka imanaysa. Lacagtay u bateen hawaday ka baxday. Marka qofkii credit guriga ay noqotay 1,200 okay 1,200 maxaa soo haray 600 ma caruurtiiba ka dhiganaysa xanaaneynta caruurta dharkii caruurtii koobihii familkan holiday hadday aadayaan ilmihii waxbarashadooda taageeradii wixii oo dhan ma daaqad ka baxay. Markaad u tagtid oo ku tirahday why I got less money, sababta aan u helay lacagtaydii la igu talagalay iyagoo farta lagu fiiqay waliba intaas ay aadinaan helay. Markaas lagu leeyahay look, waxaa la yiri 1,800 ka badan ma heli karaysid because of the benefit cap. Benefit cap-kuna waxa weeye waa qof aan shaqaysanin. Sababta u kaliftay iminka 300 oo dheeraad inay galaan waa lacagtaas ka go'day sidii ay u soo ceshan lahaayeen. Markii dadkii waxay isku qoreen lacag shaqo, dad baa iminka halkana waan kaga dhawaajinayaa. Soomaali badanna wayna daawan doontaa, caawana wayna daawanayaan. Walaalayaalo, anigoo ah samatar, waxaan idinka digayaa oon idinkula talinayaa lacagtan, sorry, shaqadan aad sheegateen oo ah beenta ah inaad joojisaan walaalayaalo. Waayo dad badan ayaa lagu qabtay, ku eeboobay, maaragtay muslimiinna waanu nahay, dhaqan iyo diin uma lihin walaalayaalo. Iska ilaaliya caruurtan la geynaya child minderka oo aan caruurtiina la geynin lacagtana lagu kala qaadanaytaana joojiya. Iminka waa laidin soo dabagalay Soomaali, Soomaali baa idin khashiftay, idinku isdib iskugu noqda, wixii maaragtay shar ku jirana iska ilaali, idinku isbadbaadiya, wixii dhab ah xaqiiqata nolosha ah qabta, wixii aad dhiibtaan ha noqon wax sax ah haddii la dabagalo lasoo ogaan karayo. Marka please, taas aniga dardaaran bay iga tahay, dhibaato badan bay ummadda ku haysataa. 16 saacadood baa la qoranay, 24 saacadood baa la qoranay, xafiis aan jirin waan ka shaqeeya, taasi ma soconayso, caqligalna ma aha. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay dadweynaha nagala socda televishinka Kalsan. Waxaan jecelnahay in aan macnaha xasuusino in barnaamijku ku saabsan yahay arrin muhiima oo ah universal credit oo ka mid a nooca cayirta ee la dabaqay 2013-kii lasoo saaray, oo iyadu wax weyn maaragtay laga sheeganayo dhibaatooyin badanna ay dad kala soo gudboonaadeen. Marka waxaan ka dalbanaynaa farsameyqaanka bal in uu noo soo daayo clip ka mid ah clipyada Department of Work and Pensions ee ku saabsan universal credit. Universal credit is a new service that helps ensure you're better off in work than you are on benefits. It's for people who are out of work or on a low income and is designed to make work pay. It replaces 6 benefits, including job seekers allowance, tax credits and housing benefit, with one single monthly payment. Universal credit is usually claimed online. Your job centre can tell you about local places where you can access the internet for free. Universal credit tops up your earnings when you start work or increase your hours. Your payment reduces gradually as you earn more, so you won't lose all your benefits at once. You can work more than 16 hours a week and still receive universal credit. And if you're a parent, you'll be able to get help towards childcare costs, even if you work for just a few hours a week. Your claim continues when you start work, so you won't need to reapply if your circumstances change. To get universal credit, you'll need to accept a claimant commitment that sets out the steps you'll take to find a job. And if you're able to work, you'll be expected to look for work on a full-time basis. You'll get expert help from a coach at your job centre.
but if you don't do what you've agreed, your benefits may be cut. If you're unable to work, Universal Credit will support you. If you're already claiming benefits, you don't need to do anything now. You'll be told what Universal Credit means for you in good time. You can prepare for the change by going online to www.gov.uk/Universal Credit. Maadsanyahay farsamayaqaanka Cadaawe kilibka aad daawateen waa Department of Work and Pensions hay'adda iyadu qaabilsan shaqada iyo dadka iyagu shaqa gabka ah ee hay'adda ugu weyn dalkan. Samatar, runtii waa ku dhex jirtaa oo subax kasta waxaa la kulmaysaa dad arrinkani soo dharbaaxay. Maxaa kuugu daran oo dhibaatooyin oo kula soo gudboonaadee dadka aad arkayso Universal Credit victim-ka ah? Saddex dhinac ayay maaragtay dhibaatooyinku ka yimaadaan. Ta koowaad waa dadka ka yimid Yurubta kale oo waddanka weligood ka shaqeynin oo dalbanaya Universal Credit oo ku dhacaya sharcigii waddankan, nidaamka sharciga Ingiriiska oo la yiraahdo habitual resident test. Marka su'aalaha loo baahan yahay waxa weeye, sideen uga badbaadi karayaa, sideen imtixaanka aniga gudbi karayaa? Waa habitual resident test. Marka haddii aad ka timid wadamada kale ee Yurubta ah, waxaa lagaaga baahan yahay inta aadan tallaabo qaadin, marka ugu horeysa inaad shaqo aad haysatid, shaqadaasna wiigii ay kusoo galaysay ugu yaraan 150 shilin saddex bilood kadib baad xaq u yeelanaysaa. Haddii kale ogow inaad ku dhacaysid, waqtigaagiina waad iska cuntay, waxaana lagu soo siinayaa negative decision. Okay, waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka dad baa noogu jira. Walaal soo dhawow. Assalaamu calaykum. Walaal magacaaga meesha kasoo hadlaysa adoo raaliya? Walaal Maxamed baa la yidhaahdaa, London baan joogaa. Waxaan rabay Samatar iyo codkaaga wax yar haddii aad ka durki karto telefishinka. Hadda si fiican ma ka socdaa? Walaal ha. Okay, waan salaamayaa marka hore. Samatar waxaan rabay inaan weydiiyo lacagta 6,000 ku dhawaadka uu sheegay, ma dadka sindalka ahba mise dadka kabalka xataa way efekti garanaysaa? Bangiga kugu jirta lacagta bangiga yani kugu jiri karto oo maximum ku dhacay lacagta savingka ah ee xaqa ama ule aa wax sii dalban karto? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya, waa su'aal qiimo leh, dad badanna ha ka faa'iidaystaan jawaabtan. Ma saameynayso haddii aad shaqsi tahay iyo haddii aad famil tahay. Waxaa lagu yiri adigu waxaad u baahan tahay inaad haysatid wax maaragtay savings ah, so if you're a single ama maaragtay family, it doesn't matter, 6,000 baa laydin ogol yahay savings. Qof kalaa ku jiray khadka, walaal soo dhawow. Maad fahantay haddii aad single tahay iyo haddii aad family tahayba waxaa lagu yiri 6,000 maaragtay ka badan lacagta aad walaal waa mahadsan tahay. Soo dhawo walaal, telefoonka kusoo dhawow. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal, magacaaga meesha kasoo hadlayso? Magacaaga Cabdi baa hadda waxaan sameeya. Haye walaal, su'aashaada ama ra'yigaaga? Samatar ha walaal, haye toos. Walaal Cabdi baa la yidhaahda, waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya Samatar. Waan kaa qaadnay salaantaaftara walaal, xaafadaa kasoo hadlaysay su'aashaadii walaal. Adiga walaal waxaan ku weydiin lahaa moti Samatar garyaqaanka, waxaan garyaqaanka weydiin lahaa. Sax walaal, waxaan baa qaataa mention credit. Sax marka mention creditkaasi markaasi malay ogol yahay wax shaqo yar oo haddii oon basha gridka ay affect garaynayn ma jirtaa. Wax maaragta lay ogol yahay oo yaro shaqaan maaragtay waxoogaa saacadaa shaqayso adigoo bensha gridka qaata inaad shaqayn karto haba yaraatee. Ha
qofka qaata pension credit ka ah ogow qofkaasi wuxuu leeyahay xuquuq gaar ah xuquuqdaas oo ah inuu na kirada waxba ku dareynin inuu na canshuurta guriga maareeyo waxa ku dareynin sanadkii ay dawladdu lacag yar yar oo la isku soo dardarayno u soo shubto okay hadii aad shaqo bilowdid imika adigu waxa lagaaga baahan yahay lacagta lagu siiyo oo gaaraysa 155 gani maareeyo labada week ama weekii waxa lagaaga baahan yahay si uu na kaaga lumin maareeyay pension credit kaagi lacagtaas lagu qabtay yeyna lacagta mushaar ku qaadanaysa yeyna ka badnaanin lacagtii lagu siinayo pension credit si aad u heshid in yar oo pension credit ku ku soo to haba ahaato 20 gini haba ahaato 30 haba ahaato 40 xitaa hadii ay ahaato 5 ogow 5 gini aad ku qaadanaysa pensionka ayaa xuquuqdaadi ay kugu sii soconaysa hadii kale wixii kale kugu soo furmay waxa noqonaysa qof shaqeysta oo la xisaabtami karo qofka pension qaata ogow aan inaba caadi lahayn buu leeyahay ilaa ay waqtigiisi uu ka imanayo allah uu yaclam qofkaasina waqti uu dhiman lahaa waxaan siinayaa fursada daawada kale soo dhawaa walaal haye walaal ama lacag ma shaqo soo hadlayso walaal adoo raali walaal waxaan ka soo hadlayaa hanisloo baan ka soo hadlayaa maasha allah haye london baan ka soo hadlayaa waxa weeye walaal waxaan ahaa keerar baan ahaa marka hadda waxa la yiri waxaad oo shaqaan helay 17 hours baan helay inaan shaqadii aan ku shaqeeyo kadibna waxaan dalbaday universalkina waxay leeyihiin xaq u malihid sababta ay u leeyihiin xaq u malihid waa maxay adiguna waxaad ka timid wadamada kale yurub ta aamisa yurub baan ka imid baasaboor yurubiyaan aan okay ma shaqaysay adigu ugu yaraan sanadyadii la soo dhaafay ama 3 bilood oo isku xigta miyaad shaqaysay ugu yaraan maxay walaal keerar baan ahaa okay because keerarka looma xisaabinayo inay tahay lacag soo galeysa oo ah loo xisaabinayo mushahaar oo kale hata keerarka dib markaan aan iska istoobeen shaqo raadsadeen 17 saacadood aan shaqeeyay kabacdi waxay yiraahdeen xaq u maarlihid okay markaas waad ku mahadsan tahay 16 saacadood aad kaga dhawaajisay in 17 saacadood iyo barban soo shaqeeyay weekii ma ku soo gashaa ugu yaraan 155 gini haa weekii ugu yaraan haa waa soo gashaa okay marka muddo 3 bilood lacagtaasi ma ku socotay 155 gini weekii 4 bilood baa marka asoo kale waa lagugu xadgudbay walaal waxay kugu lifaaqeen dadkii kale aan shaqeysanaynin sharcigu wuxuu leeyahay hadii aad yurubta kale ka timid aadan wadankan sharcigiisi aadan haysanin waa inaad tahay qof isku filan ama isku soo fiirnaa 3 bilood la soo dhaafay ugu yaraana weekii helay 155 marka hadii macluumaadkaasi aynahayn marka maadaama aad imika 4 bilood aad soo shaqeynayso weekiina 155 ugu yaraan ama ka badan aad helaysay 156 baa uu weekii ku shaqeeyay haba u leedahay waxaa loo baahan yahay inaad adigu go'aankii ay gaareen aad ka codsatay waxaan la yiraahdo mandatory reconsideration oo ayna dib ugu noqdaan go'aankii ay gaareen waana ku qasabay yihiin sharci ahaan ka saxanin arrintan dad badan bay leeyihiin walaal xaasimaya laba jeer hadda inta dalbaday ugu soo cisheen haa maya ka daba shaqee oo dalbo waxa la yiraahdo mandatory reconsideration waa inaad qoraal u qorta oo leedin aniga waa laygu xadgudbay sharcigu siduu u yahay waan fahamsanahay mas-uuliyaddaydii waan ka soo baxay sharcigan aad igu lifaaqday inay go'aankana gaadheen aniga ima saameynayo sidaa daraaddeed dib dambe igu soo celiya wixii aan anigu xaqu lahaa adigoo markaa soo bandhigaya 3 bilood la soo dhaafay amarta ama 4 bilood la soo dhaafay waraaqihii aad ku qaadatay mushaharka ee loo yaqaano wage slip ama pay slip kuna lifaaq bank statement kaagi adigoo qaali ah okay waa maasanta waxaan jecelnahay in aan wax yar taabano waxaa jira arrin muhiim ah waxaa soo korodhay dadka guryaha laga saarayo boqolkiiba boqol arrinkani waa very serious article kala laga qoray Hillary Osborne 12kii Febraayo ayay qortay 2016kii waxaa jira dadka iyagu la khadka ku sii jirta dadka iyagu laga saaray guryaha sanadkii 2015kii England iyo Wales ka kaliya waxay gaareen 42728 reerood
oo ku jiray guryo markaasi ay ijaarteen ayaa shixuuga lagaga saaray. Macnaha boqolkiiba labo ayaa macnaha kor u kacay tirada dadka laga saaray guryahooda, kor bay u kacday. Figureskanna waxaa laga helay macluumaadkan Minister of Justice, wasaaradda cadliga soo saartay. Waxaa la leeyahay more than half of the evictions are thought to have been by private landlords. Dadkan la saaray guryaha laga saaray oo dhacdaradii dhibka gelay oo cido kale dul fuulaya oo rafaadan weligii la arkin la kulmayana, waxaa intooda badan saaraya niman maaragtay landlordya ah. Runtii marka waxaa London Borough of Newham ayaa noqday meelaha ugu badan ee dadka laga saaray. Rekoordka waxaa jabiyey Newham baa jabisay. Waxay la tahay in arrinkani uu yahay wax laga naxo, laakiin waxaa la leeyahay welfare cuts iyo shortage of affordable homes ka sabab u ah jaritaankan la jaray ceyrta iyo homeska macnaha aanan diyaarka ahayn oo affordable homes, guryo marka ijaarkooda la iska bixin karo oo ayaa marka maxaa ku soo maray bacdama aad dhinaca galbeedka holweyn nooga hayso? Dad badan ma dareentay dadkan la saaray? Way jiraan dad badan baa jidkaa maray, dad badanna jidkaas way sii mari doonaa mustaqbalka dambe insha allahu tacaala. Dhibaataduna waxa weeye mataqaanaa waa shaqsiga iskale guriga. Lacagta dowladdii ay tiri waad ku noolaan kartaan, lacagta dowladdii ay tiri guriga waa ku karaysan karaysaa, iyo shaqsiga guriga iskale lacagta uu doonay inuu haye. Naga raalahaw, qof baa ku jiray khadka, soo dhawaa walaal. Adoo raaliya. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaagii meesha kasoo hadlaysa walaal? Waxaan kasoo hadlayaa London aan kasoo hadla. Haye walaal. Waxaan idin weydiinaa haddii laba ruux isqabto ay qofna support group yahay qofna employment support yahay, say u saameyneysaa guryaha iyo sideeda kaleba eerta? Okay, labadiina qof horta hore xaaladiinu sida ay tahay imika way sii soconaysaa ilaa iyo inta aad warqad casuumaad ah aad ka heli doontaan dowladda oo la idin leeyahay. Taariikhdaas iyo wixii ka dambeeya waa inaad maaragtay dalbataan universal credit. Lacagtan employment support allowance maaragtay work related activity ama maaragtay work group activity, dadka ku jira dadka shaqa raadiska iyo dadka la tababarayo ama wax loo sheegayo warfaahfaahinta iyo maaragtay wacyigelinta la siinayo, waxaa la leeyahay universal credit baad geli doontiin. Sidii uu awal macluumaadkiinu ahaa ayuunbuu ahaanaya dhinaca universal credit, welina waa la idinka doonay inaad soo bandhigtaan waraaqaha loo yaqaano medical certificate ama statutory sick pay ama waxa la yiraahdo maaragtay certificate for being unfit, qof aan shaqayn karin, aan markaa wadi karin shaqada, wadi karin shaqada. Haa, wuxuu ku sii soconaya magacii unba isbedelay, laakiin macluumaadka sida uu yahay dadka employment support allowance qaata wuxuu la war waxaa la wareegay maaragtay university college badan baa soo dhacaya. Qofka ku jira khadka, soo dhawo walaal. Hay, soo dhawo khadka. Magacaaga walaal, meesha ka soo hadlayso? Waxaan ka hadlayaa London. Haye, magacaaga? Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed. Walaal, hooyo Soomaaliyeed. Su'aashaada ama raayigaaga walaal? Waxaa laba su'aalood baan weydiinayaa. Mid waxay ahayd qofka safety-kiisa 6,000 baa loo ogol yahay inuu ku jiro. Haa walaal. Ama single ha ahaado ama xaas ha ahaado. Nacam. Waayo, ma qofka shaqeeyaa ma qofka xayda qaadanaya? Qof kasta hooyo. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay bangigiisa inay u dhex fadhiso lacag 6,000 ah. Lacagta 6,000 sida annagaas ka dhaadhicinay ha laga bixiyo iyo macnaha ma loo baahna. Lacagta xaq baa u leedahay, dowladdu xisaabi mayso, waxay kaa soo qaadaysaa kaanakaada waxba lahayn. Okay, horta laba lacag baa kala jirta, yaan lagu kala gafin. Waxaa la yidhaahda personal savings account, marka aad maaragtay dalbanaysay lacagta dan yarta la siiyo waa 6,000 oo gini. Laakiin marka aad dalbanaysid housing benefitka, you can have up to 16,000. Yes, housing benefit regulation. Housing benefit ka ha. Housing benefit ku kanta wa isgalaya. Wa isdhexgalayaan ha. Isdhexgalayaan marka inaa lixda kun ku adkaysa. Laakiin qofka haddii uu qaata housing benefit, waa la ogolaya up to 16,000. Sax, sax. Khadka telefoonka haddii ruux kale uu ku jiro soo dhaweynina. Laba su'aalood baan qabaabay lahayd. Soo dhawo walaal.
السلام عليكم أنا كتير ولا لا عليكم السلام ولد ولا لا وحن كهلي يا وحن هاي كبرد مريم ليلى وإيسلن كهلي صح أيه ولا مريم ولا لا وحن كهلي وحن هاي هو يدي بن هيا وقفينا وحن مسنا إيسا مشقيه ما كان كونسل تجسبل إيسو دري ما كان حق بالله نعم بحيه Well, so Ashas, Chiwakte, you're the Cobham Kumasin Karewine, and so Aloin Badan Kuidia. I know Kuheranta, I halad the city, I tell Hatir Mashakayo, Hoyo, Yudmark, Mirka, and like the pension credit, you have a soda, Malogi, Hai, Malalos, Howland, yeah? Howland, work out, who they work out the pension credit. How basically to work out the Ogi in the Ludina Kadato. How we look if you want a hands of Taha. Okay, because here Guriga Musulka, I think I'm saying either. حالتي ساس بدلية أما قف بعجوري كتجية أرجع بحاجة مويل كذا جامعات كأدي فوق أو أدور بس كذا جوري جوري أم بدك عليه ذا كرو دعية كرو كعية أم بهوس دعية أم بقف بكت دمانية أم بام تكنا وحصل ما ربط قرن أنا يا هذا هو حركة سقف كل جودة جنياي واللي هي وح كادوني نمدبل جوده هذا إن النور جلش إنما هذا ورجلين Suspension had you Kujimado benefit can lagadi by Guriga and Norosha Damba, Ilahibaye, Kudisan Hada Waha and Badana Kutalina that can also shagna in a Ijarka Jujin or his she's in the Hamaro, Adiga, Io and Landlord Ninka Guriga Scala, Hadu Council Kiatrado, Aniga Mashakaina, Dakligiwa Inta Deep Luira. Marmaro Hakuima Sokatu is a measure of Takakan. Full deep ijara. Marka dad badan ba guryahoodi sanad kan ku waayay aan anuu wax ma haysto dawladdu way ogeyd oo maxkamadii loo soo diray xataa aanan ogeyn maxaa tala ah jeedinaysa taladaas waxa way horta hore aan masuuliyadaasina waxay saaran tahay qofka madaxa ka ah guriga marka qofkaasi waa inuu yahay qof dadaalaya masuuliyadaasina maalintii ka soo bixi karaya dhibaatooyin badan ba jirta shaqsi durufeed ba jirta marka qaarka wixii laga codsaday inaadan haynin marka ha aamusin wargeli dadka u sheeg oo ku mahadsantay warqadiyadii soo qorteen taariikhdaas waxaasi waxa sadiga codsateen laakiin waxaasi waxa smahayo talaabadan baan qaaday sidii aan ku heli lahaa iyagu warqad baa lagu soo diray warqadan waxa sugeysaa jawaab adiga waa in jawaab laga helo hadii jawaab laga heli waayo sida uu maareeyay sahal u sheegay claimkaagi waa la yara joojinaya xaqad baa la yara saaraya bil kale ayaa lagu seenayaa janis bishaas labaad hadii aad isku soo dubaridin claim kaagi iyo dhan ama codsigaagi iyo dhan halkaas baa lagu gabagabeynayaa waana la xiraya wixii backdate-kiina waa baabiyaa backdate-kiina waa la baabiyaa waa baabiyaa dib lagu ma fiirinayo haddii u badato hal bil bil ha 1 month ayaa dib loogu noqonayaa waa lagu wada ku askaadkaaday marka in macnaha waxyaabo badan waxa la doonayaa hooyooyinka abayaasha guriga warqadaha iimaanay inay ka warqabaan hadii xaaladoodu isbeddesho inay report gareeyaan wax weyn ma aha wax kale baa ku mashquulsana waxaan siinaynaa barnaamijka gabagabadiisa soo gaarnay labada qof oo ugu dambeeyay soo dhawaa wala khadka qofka ku jira
السلام عليكم. عليكم السلام. والله ما عاجي مشك سهر ليسو. والله من علي رهبة. هو هاي حال نك هاي سطة. محال مرك حق ولا يا من الدرس كرر بين كلا يا. مسه. جوفي عاد وحن قطع جوفي كر جوفي كر كي جاهنا يا. وسؤال في عن أن إمك حالة هذا سيد أي تحي أيات كسر أنا يسا إلا يوم مستقبل كذنب ورقد بالغوص ودريا أما جوب سمارك تسنتر كأدفايسر ككوتش كأدو تكتيد كيس بكر ككو أح أيا كو شيء دونا مستقبل كذنب تاريخ دي أن نقول نحيد إن دلبتيد يونيفرسال كريديت أو يونيفرسال كريديت كان شيء يو قف كست مسامين يو دقم دقم أيا إمك لجهير قليه دقم وينك كلام وقصص صعدة لكن هدي لعل أي نقطة قف معركتي شقيني يي أما قف العقدة دنيا تقالني سيدا أديكوا كلا جوب سيكس allowances حالة هذه هدي إثبت دشة إسلا دقمة هذانا اللي جهير قليه universal credit ما دام هي حالة هذه إثبت دشة شرعا وسب اللي جهير قليه بكو سامينا يا دقمة هذا كان تهي هدي أنا كتشرين universal credit ولي وحكوسي سعنيا العقدة هذه مكقادتيت ama santahay een waxaan siinaynaa qof kale ayaa qadka ku jira soo dhaw qofkii u dambeeyay assalamu alaykum walaal waan dhawahay alaykum assalam walaal waa barnaamijka waa la socotaan filaya waa universal credit oo xogaha dib lagu haysa walaalo marka waxaan ku weydiinayaa anuu xagga universal credit ma hadlayo waxaan ka hadlayaa guriga iyo qolada kasalka ayaan ku weejinka weydiinayaa waxa weeyaan inaan aan dhalay ayaa shaqo bilowday shaqadii markay bilowday qolada consulka ila hadashay waxay u sheegtay inay shaqeyso dan kiradi way naga joojiyeen markay naga joojiyeen kiradi ay midan naga hayeen ay cadeeymana weydiyeen waraaqo keenay hebel muxuu qabtaadu maxad qabataa inantu maxay qabataa iyo wixii baan wada geynay kiradayadii ay joojiyeen muddadaas ay nabaadayeen waxaanu qabano oo nagu ururtay ayaa markana wax walo cadeynaba u geynay ay kiradii dambe bilaabeen tii marka ay joojiyeen nagamay bixina waxay nagu yiraahdeen idinka iyo shirkadda gurigu ka wada xaajooda marka arrintaasan ku weydiinka weydiinla lacagta xaq miyaan ay u lahayn iyagu inay naga shubaan maadaama ay iyagu markii hakiyeen wow okay and waa su'aalo badan ayaan maareeyay kulli faaqi lahaa maareeyay su'aashaada inta aanan jawaabta ku siinin waqtigiina maareeyay waa dareenka haa adigoo kale waxaad u baahan tahay inaan maareeyay su'aalo ku weydiiyo adigoo raali ah maareeyay mana rabo dadku inay ma ka maareeyay hawada ka baxaan anoo su'aalo maareeyay ku weydiin oo kugu soo toortooraya farsamayaqaanada mid kamida aan kugu celiyo adigoo raali ah walaal magacaaga iyo nambarkaaga u dhii markan barnaamijku inoo dhamaado ayaan maareeyay ku wareysan doonaa su'aalo fiican ku weydiin doonaa si aan maareeyay jawaab yar oo qeexan aan ku siiyo maadsantahay waxaan la taa waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisiin inta aan dib iska arkeeno aniga oo ah Sahal Yuusuf Cali iyo walaalkay Samatar Farax Dalal oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed isla markaana ah xogeyaha jaaliyadda Soomaalida ee lida Somali Center for Positive Living degaankeedu yahay galbeedka London kana howlgasha galbeedka iyo meelo kaleba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan Ilaahay ha naga dhigo kuwii waqtigooda uga faa'iideeya naftooda iyo ummadda macluumaadkan aad caawada hesheen ku saabsan universal creditka yaan la dhayalsanin dadku ha ku dadaalaan sidii ay uga bixi lahaayeen shaqo la'aanta ugana xoroobi lahaayeen because waxaan dhanba haddaa meelaha qaar fiiriso ijaar aan dhammayn boqol baan baa dhibkan kuu keenay waana awoodnaa iimaan aan yeelano ilmaheenii baa koray oo shaqaynaya jaamacada ka baxay qaarkeen waxay awood u leeyihiin guryaha ay ku jiraan inay gataan intaan iska arkeeno mustaqbalka dambe amaana alla iyo amaana rasuul iyo saragti dambe oo xiise leh